السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ددوينة كحيران جنالك بامبي موسيق اوفيشيال وإذن سلاني فضلا هدا جنالك كو عصبتاي سبسكرايب سار هدا هوري اوغمي دهيدنا لايك شير كومنتي ما انت سيزاد وجيدان وحا برنامج كمرتين اوغو معلن يوسف بلا حوبلة او معلن كو تخصصي ترنبض اللو يقانو كورنيتو معلن كان او مدبضا كسو دحجيري muusikana si fiican ugu xil dheer sidaad waa ka wada bogoteen shalay meeshan waxa marti noogu ahaa macalin yuusuf abiikar nuur iyo macalinkii ka horreeyay macalin cali maxamed cali maantana macalinka isagaa warbixin naga siin doona qaabka turumbadan loo yeeriyo iyo inta sano uu kusoo dhex jiray iyo sida ugu fududaatay siduu ku bartay isagaa warbixin naga siin doona ay macalin soo dhowo waa dhowahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu turumbadan waxaa la dhahaa corneto aadayna u dhib badan tahay waxaa jirto sida hore uu sheegay macalin yuusuf abiikar iyo macalin cali maxamed cali baasada iyo aaltada macalimiintooda ayaga warbixintooda waa dhegaystay waxay ahayd turumbada kore saxofoon tenor aaday u macdaayay waxay tahay waxaa la dhahaa miciyaha muusig cod miciyey tan laakiin cod sharaxaada muusiga la dhahaa corneto markaa maqashay dadka hadda wax baranaya markaa aragtid zaa'id u jecelyihiin inay bartaan laakiin waa necebyihiin inay hor bartaan ayada waxaa waaye waa dhib badan tahay marka ugu horeyso saxofoonka la hor baran karaa marka ugu horeyso laakiin qofka hadduu adkaysto oo isku day inuu wax barto waqtigu qaadanaya inuu corneetada barto kadibna wuxuu markaas macalin uu ku noqonaa laakiin saxofoonka sida loo barto iyo corneetada waa ka dhib badan tahay corneetada ka adag haa ani waxaan baranayay muddo 3 sano labada 2008 imaaday banda muusikada buliiska soomaaliyeed 3 sana baranayay markii ugu dambeysay waxaa iga caqabtay ilaa una xariisto macalin muuse abiikar nuur captain x captain buliisku aan jiray wuxuu dhintay sanadkan lagu jiro janaayo haddana horo noo sii waday maasha allah macalinkeena kale taliyaha banda muusikada buliiska soomaaliyeed gaashaanle xalaal maxamed cali xalaal marka waxaan arkay caqabado badan hadda waxaa jirto dhalinyar badan oo ku jirto banda muusik hadda wax baranayso waxaa jirto qaar jecel corneetada waxay ku leeyihiin xataa hablaa jiro naago gabdhaa badanaa jiro oo leh waxaan jeclaa mida aada yeerinaysid mana yeerin karaan hadda waxaan ku arkay ani intaa arkay gabar soomaaliyeed corneet yeeris ma arkin laakiin etoobiyaanka u badan oo iyagoo yeerinaya arkay gabdhahiina iyo gabdhaha etoobiyaan isku mid ma ahan waa ka xoog badanyihin waana ka karti badanyihin kuwa etoobiya hadda waxay ku leeyihin inaan baranaa rabnaa marka afka saaran laakiin mala yeerin karo ragga xitaa qaar dhibtaa waxaan arkay rag badan kale oo isku dayay inay bartaan ayagoo jecel corneetada markay qabsadeen isku dayeen cabaar xoogaayar hatay ka keenaan xitaa markay dhibto waxay u ordayaan qaybta kale ee saxofoonka waayo saxofoonka markay bilaabaan iyo corneetada isla bilaabaan waxbarasha saxofoonka dadka hore wax baranaya marka saas ay u dhib badan tahay aaday u dhib badan tahay bukiin yar waaye bukiinka baasadee ka yar tahay aaday u dhib badan tahay waxay rabtaa iyada ma ugu dhib badan kulli haa corneet wax ka dhib badan ma jiro oo trumba la yiri oo inta banda muusikada aan ku hayno qaabka oo orkestra marka la dhahane hogaamiye waay orkestra marka la yeerinayo hogaamiye ayadaa u eh waayo waxay hogaamiye ugu noqotay qof walba qofku ku dheeryahay waa ka hogaansan yahay soo maa ayada waa ka cod dheertahay marka muusig kale ayadaa ugu cod dheer marka haddii dadka wax baranaya waxaan usii jeedin lahaa inay ku adkaystaan waxbarashada markii la yeeri oo la baranayo corneetada waa dhib badan tahay marka hore marka la barto oo laga dhex baxo qaybta hore ii sheeg basiga waxay ka fududtahay marka kale oo labaad qaybta labaad marka la aado kulli waa ka wada fududtahay adaa soo dhibtoodii hadda waxaa waaye caadi u raaxaysanay laakiin marka ugu horeysa waa dhibtooni hala adkaysto intaasaa dhihi lahaa aada iyo aada u mahadsan tahay macalin waqtigaa quruxda badan waa kaaga mahadcelinaynaa bal hadda dadweyne badanaana daawanaya macalin maxaa noogu soo dalagashay maxaa la wax walba waa la samayn karaa waan la tumi karaa wax walba waa laga yeeri karaa waxaan kataa taabaninaa 1-2 heestii oo dayax qadarkeeyo insha allah insha allah
هذا وما فنتاي مع ال... وما سنتاي ما وحكى ما هو جننا هل هي سؤال هو الدنيا هست الاول كورن اوكي ها دتك هسا ودني اادو جعليه سمالي ما شاء الله كاسين وحوها معلن يوسف بلا حبلة ومانت مرتين وقعها برنامج كا جنال كا بان بموسيق أوفيشيال بدوينا نداونا يا وهاي خفكي كعصب جنال كا سبسكرايب انو سارو خفكي هوري اوغو مدها انا هسي شير قريو فيديو كان وهاي هور تفسيداد وهاي لو دفعتين جنال كان وحا لو فري وهاي كوحدة بان بموسيق أوفيشيال اسكاله waxaan lagu talagalay dadweynaha maadaama ay jecel yihiin kooxda ee Bambeeyda dadweynaha ay aad u xiiseynayaan marka waxyaabo badan ka heli doontiin muxuu ah Bambeeyda heesaha tumaayaan wadaniga muxuu ah sida macallimiinta oo kale oo sharaxaad ka bixinaya turumbooyinka xitaa ruwaayada xitaa waa ku soo dari doona idinkana waxa idin ka rabnaa dhiirigelin ina si share gareysaan oo subscribe ka asxaabtiina oo si share gareysaan like ta comment tiga kulli waana ku mahadsantiin برنامج كان انت اصلا هو يجي اوام هاسنتين